kooxda al-shabaab ayaa ku faatay inay ka dambeeyeen weerarkii dadka badan lagu laayay ee ka dhacay Pizza House oo ku yaalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Laakiin dhacdooyin kale oo xanuun badan ayaa laga diiwaangeliyay weerarkaas ay ka dambeeyeen kooxda al-shabaab. Pizza House ayaa ahayd meel mashquul badan oo isugu tagaan dhalinyarada, kuwooda ka yimid qurbaha iyo sidoo kale kuwo kale oo dalka ku noolaa, waxaanay u badnaayeen arday wax ka baranaysa jaamacadaha magaalada Muqdisho. Sawirada arkaysaan waa saddex gabdhood oo wada dhashay, kuwaas oo halkaas ku macsalaameynayay eedadood oo safar ka ahayd waddanka. Dhammaantood gabdhahan waxay ku dhinteen weerarkii ay kooxda shabaab ay ka geysteen Pizza House oo Muqdisho ku yaalla. Ifraax Mahdi, Iimaan Mahdi iyo Iftiin Mahdi ayaa u tagay Pizza House-kaas in ay eedadooda u safaysay dibadda ay ka macsalaameeyaan. Sawiradan oo si weyn loogu arkay baraha bulshada ayaa haddana dadka Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen geeridii ugu naxdinta badnayd ee ilaa iyo haatan ka dhacda weerarkaasi. Dadka sidoo kale dhintay waxaa ka mid ah, sida la ogaanayo, wiil iyo walaashiis oo kasoo jeeda waddanka Suuriya, kuwaasoo waddankooda kasoo barakacay Soomaaliyana ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ayaa dadka ku dhintay weerarkaasi ku tilmaantay ilaa iyo 20 qof, oo ay ku jiraan 4 qof ee weerarkaasi ka dambeysay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in uu ka naxsan yahay weerarkay kooxda shabaab ay sheegteen, waxaana uu tilmaamay in weerarkaasi uu ahaa mid loogu dan leeyahay in ummadda Soomaaliyeed lagu dabargaro. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii xalay ku geeriyooday weerarkii naxariis darrada ahaa ee kooxda al-shabaab ay ka geysteen goobo ay dadka shacabka ah isugu yimaadaan. Dadkaasi waxay ahaayeen dad shuhaada ah oo bil soon la dilay, weliba xilli ay faraxsanaayeen. Waa arrin laga murugoodo in bil Ramadaan ah, weliba 10-kii dambe, dad Soomaaliyeed oo waxba galabsan in la laayo, weliba lagu faano iyada oo shaar diimeed la huwan yahay. Cadowgan waa mid noo diidan inaan faraxno, inaan nabadgelyo helno, inaan shucuubta dunida la jaanqaadno, in qoyska Soomaaliyeed ay nabad ku soomaan, nabadna ku afuraan. Goobtii ay xalay weerareen waa meel ay inta badan isugu yimaadaan dhalinyarada dugsiyada sare iyo jaamacadaha ah, ay da'doodu u dhaxayso 15 ilaa 25. Aan isweydiino, maxaa loo laayay dhalinyaradaas? Maxay galabsadeen? Ma ciidan baa? Ma dowlad baa? Waa maya? Waxaa loo laayay maxaad u faraxsan tihiin? Maxay rajo dowladnimo idin gashay? Maxaa fikir xagjir ah aad u qaadan weydiin? Waxaa jira ciidamo maalin iyo habeen dariiqyada u taagan sidii ay amniga shacabka u sugi lahaayeen. 20-kii maalmood ee soonka waxaa laga hortagay falal noocan oo kale ah, waxayna ku timid wada shaqeyn shacabka iyo hay-adaha ammaanka. Wada shaqeyntaas waa in la xoojiyaa. Dabargo al-shabaab wuxuu ku xiran yahay isku soo dhowaanshaha hay-adaha amniga iyo shacabka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.